hogamiyaha isbedel doonka iyo rajada shacabka ha guuleysto abdirahmaan ha guuleysto abdirahmaan ha guuleysto xisbiga wadani ha guuleysto aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer shiikhow dadkii taariikhda ku suntana ee sharafta badnaa karaamada badnaa waxba aan loo qarin jirin wax walba qofku marki intaan u hadal sii fahmi jiray sii garan jiray waa adi aad baan idinku mahadnaqayaa dhallinyarada waayeelka hooyooyinka wiilasha gabdhaha xildhibaanada odayaasha dhammaantiinba hadalkii waxba laygama tegin waa la wada yidhi rag baa xitaa maahmaaha sameeyey sida ugaaska oo kale waxaan filayaa halkan waxa aad looga yidhi kulmiya ha dhaco kulmiya wuu dhacay qolada reer qaaxa waxay odhan jireen biyo raacis baan cunayaa qaadka ama wuu iga daba qayilay iyagii baa isu qayilay saaxiib kay booni wuxuu yidhi codka yaa kulmiye la siina ha la siiyo hilaac mayaanu kulmiye dhicin muuse muuse waa maalintii uga horreysay afkayga muuse laga maqlay oo ah madaxweynaheennii ah seedigay ah ninaan jecelahay isagana beeshiisi oo ah jifadaydii waxay tidhi codka ha la siiyo kulmiyeyaa la siiyay horseed miyaanu u dhicin oo inaga madnacaasiya ihi kuwa halkan marmaraya le kulmiyaan u dhisanaa nala dhisa yay dhisayaal iyagii baa isu qayilaye inanka rabtiga oo ahaye maxamedka ahina wuxuu ka loolaynayaa barxo hargeysana shaqadaasaa ka socotiya boorabe anigu ma garanaya dee cidda maanta muuse cidda loo sheegaye la odhanayo cidda loo sheegaye la odhanayo kulmiyaa jira kulmiya u dhacay ha dhaco ilaahay inuguma soo celiyo waxalaaliyo waxaynu taariikhda u gelinno oo aynu ku xusno oo legasiya ma garanaya anigu runtii xusbiga kulmiye waxba mama yaallaan innagana ayna laba qaldi karaan innamadeenna iyo qolada kale aynu wuxisu nahay ee ehelkeenna iyo qaraabadeenna haddaynu nahay reer shiikh ee ina beerlax doonaya inayna beerla xawsadaan ee doonaya inay ilmada libaaxa inagu ilmada yaxaaska inagu qaldaan miyaynu ka yeellaa horaa loo yidhi wixii aan odhan lahaa oo dhan runtii waan idin jecelay dad sharaf lebaatiin oo karaamo leh sidaa isugu duubantiin isugu duubnaada waa kaa xildhibaankii ugu dambeeyey maxamed yuusuf waan ku hambalyaynayaa waan soo dhowaynayaa intii hadday ee inaga maqnaydna way imanayaan waxaan leeyahay nimanku malaawa yara xishoonayaani haddaynu na reer wadani waaraan u tagno aan soo dhowayno aan idhahna meesha waxba ma yaallaane dadka soo raaca isbeddelka soo raaca rajada soo raaca waxaynoo ballana 13-ka Noofambar oo aynu codka ugu ridno maxamed sori cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro hogaamiyaha rajada iyo isbeddel doonka rajada shacabka iyo isbeddel doonka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay wax badan odhanla waa layga horreeyey ka daba odhan maayo ballanteennu waa maalinta guushii 13-ka Noofambar iyo dabaaldeg kulmiya ha dhaco wadani ha guuleysto hogaamiyaha isbeddel doonka iyo rajada shacabku ha guuleysto shiikh ha guuleysato daacadda iyo guushu ha guuleystaan khiyaamada musuqmaasaqa dulmiga iyo dulligu ha dhaco ha dhaco waa kulmiye ha dhaco السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقو لنا يو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121